الحمد لله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مدحونا جمهورية الصومال لان أحمد محمد سيلانيو وحمان تحفيز كيسا كسوا بوغضي وكيل كا دولة تركي كوفر دي الصومال علي نويان جوشخون وآهدن كان ياغ جوغا وحاك لو كولان كمدحونا ناها كوه هليني كيسا حق حكومة دا وصير كا معدن تيه تمرتا حسين عبد الدعالي iyo rofeor mxille oo ah wasiiru dowlaha arimaha dibadda guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay wakiilka turkiga somalilan ufadhiya arimaha abaaraha sida dowladda turkigu ay muhiimad gaara usiin lahayd maadaama abaartu ay tahay mesomalila meeshii ugu soo horeysay waxaa kaloo lagala hadlay guud ahaamba xagga dhaqaalaha iskaashiga iyo maalgashiga sidii somalilan iyo turkiga gawado shaqayn lahaayeen markaa iyo waxbarashada oo iyadna kaalin muuqata dowladda turkigu ay ka qaadan karto uh, waxaa kaloo lagala hadlay sidii uh, dukumentiga qaranka somalilan uu leeyahay dowladda turkigu ay ugu bixin lahayd fiisaha taana waa lagala hadlay uh, markaa ninkan wuu ku cusub yahay waxaan jecelahay inaan isaga laftiisa ku soo dhoweeyo blis walka mr Consular Ali Just, it's too, it's too. Uh, I have been recently appointed as the Consul General of the Republic of Turkey to Hargeisa, uh, Somaliland. I'm very happy to be here. I received a very uh, warm welcome over here. I will do my best to better our relations in the future. Thank you very much.